شعبي جريج بيري إن قبلك يدقمبا عينو موچنو إسو صباح يديار قرو عينو كلا ترتمينو قبل هذا جمهوريد سومالي لان مهرادها قناعسيقة قريها ميل والبلغو موچيا أستان تقرنكا إنه نماني تاسي ديديو طبان كمي لإلاهدو مقالة دي وقوه الرئيسي إقرانيما دا شمالي لاد وانكا قشاي وادقمي دا قبيلي مواطن ومالنتي علن كاغاني وكسو بيري دوليد أو كمي دوغدي ودان جعيل كودين اي موچيان وحان فيلي يا قبيلي لدرداري ما يو صاحبك قبل كقبيلي يا ماير كمقالة دا قبيلي يا حلقني وحفيز كبرا صاحبك قبل كقبيلي وحي كلان كلا قاتين قد يلا قبان قابرا حسك ما انتقرن استيري تون كمي وحنا كلان كاسي لقول الله فقري السيري سنة كان لوينين لها حسك ما انتقرن استيري تون كمي سمر كاسينا لوحس لها سكوين سيدي هوري لوحس جري حسك تيري تون كمي قبيلينا كالنتا كوري كجري تيتي قبل هذا الصومالي لان ما انتنا لوغا بان يا هاي نيبو حسو كالنتي تي قراني مدا قدر قبان قبر حسك ما انتا قراني ستيتون كم بيا انتا سكدي بورباهنتا لعض ليس سامر كاسنا فرنو دري برشارة كودا قان قبل كجيبي لي انا ودي يار قربان حسك ما انتا قراني ستيري توان كم مي وصانت كان الله حسو يو سكدي من سيدي هوري وقرانا كاسكا لا برا صاحبك قبل كجيبي لي ماير كم بقالا دا جيبي لي برا صاحبك قبل كجيبي لي احنا قدوميها قدر قبان قابا دا يسقار كم دا حد بانا دا قولها دي كان كا وكم دا قدر قبان قابا حسك ما انتا قراني ستيري توان كم مي ما انتا وحانو هل كانو تاغن هاي وأنا بلشيدة إذا رير قبلي وشي قلنا إنا ينقو صوبة يغان تهي سيدي دي تبانكي مي وديار قرو قيدي وحال كان أي كسو غان يهين ماير كي يقود دي قبان قابة دا هيدين مي وقدومي وهي ويهي بارا سابكو حقينكو يهو حقييه قبالكا وحانو بلشيدة كنول قبالكا قبيري عدير وشي قلنا إن لو ديار قروبو بسو صوبحا يه ديار قروبغا سيدير يوتوان كمي او اي نوغا هرين اياما ير سيدير يوتوان كمي شعبي غرهي سومالي لا وي كوالا ديركسين يهين ير يه وينبا مانين تاي تاي ومانين تاريخيا ومانين قران كسومالي لان اوه اه مانين سيدا عد عادو انوغو موقطا وغو موقطا وحاي تاي ومانين عان عدنا دفري كرين waa maalin inna indhaha ka qarsan kariin shacabiga reer gabiiray ee gobolka iyo degmada aynu moocno isu soo bax iyo diyaar garow aynu kula tartamayno gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland si di leenooga bartay shacabiga gabiiray gobolka gabiiray ku nool dhamaan degmooyinka gobolka oo dhan marka laga reebo caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa مركزتا وحي قشا وانك قبلي قبلك قبلي إما كان واحد رجين إن شاء الله بدنا كريم مركز لغر هيا عاصمت إن أنا عيد نقه الرين لما شق على وينها دولد والشقية يا كشقية لا مها دولد ولا قول حساب تمتونا عدي قبل قابرة كقيب غارم ويدا بس صباح كشقين ويدا ديار قروه كشقين ويدا وحويا والله قرح سابتا ميدونا هل كان واحد شوكتا قد دي قبن قابضة برا صابكو قبل كو امقا عابي إنا كشقي صو هاوشا ستيديو تبن كمي قودهان شعب كرهي قبلي وحانو قباقا ناين سيدي لغو يقاني اي او ديار قروبان مالين تا قيمها بضن له قرن كينا شرفت ايه قيمها غارك اوغو سنتان ايه عيد دي او دلكاني لها ان اينا او ديار قرونو او عرور ايه عرالبا سيوين اينا اموچينو قدياد دا چمرد سومالان ايه قرنمدين ايه داد كوار قبطان درينا دا اينا او حيرسان ايه شعب كان چمرد سومالان ايه عادو غفراح بدان ليليهين ان اينا او قوس قوينو دلكاني سو تشادي qaranimadiisa iyo dowladnimadiisa isagoo iskii ah halka la og yahay gaarsiyay in shacabkiisu isu duubay yihiin oo ay qarankooda difaaciisa iyo horumarintiisa iyo jiritaankiisa ba ay diyaar u yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer gabiley haday tahay shirkadaha gaarka ah haday tahay hay'adaha kala duwan ee dowladda haday tahay baxda waxbarashada haday tahay guud ahaan shacabka waxaan ugu baaqanaa in ciid walba gaarkeed u diyaar garowdo
meheradaha ganacsiga guriyaha meel walba lagu muujiyo astaanta qaranka ay shacabkuna si weyn runtii ugu baraarugaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo ganacsatada iyo hay'adaha dawligiina ay si gaar ah qolo walba isu abaabusho oo maalintaas 18ka May aynu aragno iyagoo ku tartamaya quruxda iyo wanaagga iyo muujinta qiimaha ay leedahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka fariintayda ugu muhiimsan waa taa, waanu ku bogaadeenaa runtii shacabka guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan dhalinyarta oo muddo ka horba sii bilaabay dabaaldegga iyo muujinta qiimaha ay maalintan ugu fadhido. Marka shacabka reer Gabiley si gaar ah sida uu barashaabku sheegay, waxaanu ka filanaa oo aanu ka rajaynaynaa in gobolkan dabaaldeggiisu uu noqdo wax gaar ah oo ka tilmaaman runtii guud ahaan qaranka Soomaaliland sidaynu horeba ugu naqaanay. Annaga oo guddida heer gobol 18ka May oon guddoomiye u ahay, aan fariin halkan uga dirayaa shacabka gobolka Gabiley guud ahaantood inay u diyaar garoobaan oo ay cududooda iyo wadaniyadooda ay ku muujiyaan dhammaan degmooyinka gobolka iyo caasimadda gobolka oo gobolka degmada Gabileya. waxaanan sidoo kale aan halkan fariin uga diray ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo dhalinyarada gobolka inay muujiyaan awooddooda, inay muujiyaan wadaniyadooda, inay muujiyaan inay qarankooda heegan u yihiin, inay mar walba jecel yihiin, maadaama ay halgankii horena qaybta ugu weyn ahaayeen, iminkana wadan jacaylkooda inay muujiyaan. waxaan filayaa Gabiley la dardaari maayo, Gabiley tacab badan ayay qarankan ku leedahay. Anagu guddidii waxaan nahay heer gobol ee uu barasaab ku magacaabay inaanu hawshaasi qabanqaabino oo ah guddiga qabanqaabada. waxaan dardar gelintayada ka wadi doonaa si aanu horeba u wadnay dhammaan meel gobolka oo dhan. waxaan halkan si gaara ugu fariin ugu dirayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo aan leeyahay diyaargarooba, diyaargarowgiinana wada. waxaa kaloo fariin u dirayaa ganacsatada oo leeyahay nin walba meheradaada horteeda waanaad calankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad ku taagtaa, nin walba muujisaa wadaniyadaada iyo qarannimadaada iyo jiritaankaaga oo halka calan kusoo muujisaa. waxaan leeyahay dhammaan iskaashatooyinka gaarka iyaguna shaqeeya ee degmada ka jira ama gobolka ka jira inay iskaashato waliba isku abaabusho sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd maalinta, ay isu muujin lahayd, ay ugu soo bixi lahayd. waxaa kaloo kan ugu dirayaa dhammaan sariimadaha ururada bulshada ee kale, iskuullada, dhammaan diyaargarowga aad wadaan aad ku mahadsantihiin baa leh dugsiyada dadaalkan halkaa kasii wada. waxaa inoo ballana inaynu maalinta 18ka May la yidhaahdo magaaladii ugu horreysay ee qarannimada Soomaaliland waan ka gashay waa degmada Gabiley, waana la tartamayaa gobolka dhexdiisa, la tartamayaa degmooyinka dhexdooda, la tartamayaa ururada dhexdooda, la tartamayaa nin walba tartanka muuji, qof waliba halkuu ka soo baxo iyo halkuu tartanka ka galo waa la sheegi doonaa. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. ugu horreyn ilaahay baa mahadleh. halkan maanta waxaynu taagan nahay inaynu shaacino, inaynu joogno maalintii uu qaran kastoo dunida ka mid waxley maalin gaar u leeyahay oo xuso. maalinta aynu u sheeganaa bulshada waxa weeye qof kasta oo ku dhaqan gobolka Gabiley, degmooyinkiisa kala duwan, guud ahaan gobolka, waxaynu muwaadin waa maalintii calankaagani ku soo beeray dunida uu ka mid noqday. marka inaad maalintaa weyneyso ood u istaagto ayaanu ugu soo jeedinaynaa. qof kasta oo muwaadina waa inuu halku joogo iska abaabula oo uu ka qayb qaataa qarankiisa, dabaaldega qarankiisa. sanad guuradani 3 sano kadib waxa ay daaran tahay oo kaga duwan tahay kuwii hore. waxaynu rajaynaynaa oo aynu arkanaa dadaalada faraha badan leh ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku tallaabsaday sida tahay siyaasadda arrimaha dibadda. waxaynu rajaynaynaa oo rajo weyn ka qabnaa inuu qarankani ka mid noqdo qaramada dunida ka mid noqdo bilaha soo socda la yiraahdo. marka sanad guuradani waxay kaga duwan tahay sanad guuradii hore, kuwii hore ka duwan tahay. waa maalin weyn oo qaranka Soomaaliland uu rajo weyn ka qabo inuu ka mid noqdo dunida ka mid noqdo. waa yeelan xajiyay telefishinka qaranka.